نمنكان waxa weeye khawaarijta ah oo dadkuna ay u yaqaanaan al shabaab nabigeenu sallallahu alayhi wa sallam uu sheegay ilaahay wuxuu leeyahay muuminiinay rag iyo dumar adinkoo aan kala qaadanayn dhalinyaro iyo waayeel adinkoo aan kala qaadanayn professor iyo xiliban iyo sheekh iyo shaab adinkoo aan kala qaadanayn muuminiinay waxa weeye kuwaas la dirira waajib bay nuu tahay inaan waxa weeye munkaraadkoodii ay wadaan iyo qabaaxidoodii iyo xumaantoodii in waxa weeye ay wadanka ay la soo galeen in la iska celiyo oo loo qumaashay waajib oo diiniga weeye ilaahay subhanahu wa ta'ala markuu yiri muuminiina la dirira ilaahay muxuu raaciyay waliy jidu fiikum qilda waray muuminiina iyaysa kuwaasu idinka helin habacsanaasho iyo jileec iyaysa muuminiina idinka helin waxaad waxa weeye aad xoog iyo karti iyo aqli iyo maskax idinkoo ah oo isku duuban ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu yiri muuminiina waxa weeye la dirira ilaahay marka muxuu sii raaciyo wa'lamu anna allaha ma'al mutaqina waray ogaada ilaahay kuwa ka cabsada ayaa micigood u yahay inteenaas oo meesha iskugu nimid oo muuminiin ah oo culuma ah oo darajo kasta aan lahaane waxa weeye ilaahay micigeena ayuu yahay inaan la dagaalanaana shay waajib ah weeye sidaasa waxa la rabaa ayaku qofka markii la leeyahay hebel waa gaal markii la leeyahay gaalku wuxuu u qaybsamaa gaal oo waxa weeye asal ah iyo mid murtad ah hadii gaalku asalnimadiisu asagu uu waalidkiisa iyo hawlahaas uu ku raacay waxa soo haray midkan kale oo asagu ridada laga helay maxaa yeelay dhibankan waa ogtiin qof kasto muumin ah qof kasto xil haya waxay leeyihiin gaal weeye markaas gaalnimadoodaas qowlkaas ay ku hadleen baa waxa ka dhashay sidii nabigeenaba uu yiri sallallahu alayhi wa sallama qofkii u yiraahdo walaalkiis gaal ama murtad qof ki u yiraada sidaas uu ku sheegay haday runtaana sax weeye haduu haday sanahayna asaga gala sidaad ogtihiinba idaacadooda markaad dhageysataan markii hadlayaan inteenaas oo muuminiina waxay noo yaqaanaa inaan kufaar aanahay weeye haday marka kelimadaas ay ku hadleen kelimadaas diinta islaamka ayagu ayagu baxeen weeye ay nimanka sidaas ah oo diinta sidaa loogu cadeeyay oo nabigeena uu cadeeyay uu yiri waxay soo bixi doonaan sayakuunu fi ummati ikhtilaafun wa furqa baa nabigeena uu yiri ummadayda waxaa soo bixi doona ikhtilaaf iyo kala tag baa imaan doona qoom qoomkaasuna nabigu wuxuu yiri yuxsinuunal qiila wa yusiunal ficla waxay wanaaji doonaa orahada ay ku hadlayaan ficilkoodana waa xun yahay markay hadlayaan waxay leeyihiin diinta islaamka ayaa wadnaa ilaahay baa waxa weeye ku xiranahay rasuulkiis baa ku xiranahay leeyihiin waxbanda kaba jiraan weeye nabiga sheega uu yiri qowlkooduna waa wanaagsan yahay ficilkooduna ma suubana maxaa yeelay qof islaam ah oo ahlu tawxiid ah oo muumin oo shahaadanahay in la dilaa diinta islaamka ma qabta weeye haddii qofku gaalada markii nabiga uu laga sheekeynayo oo kitaabadu ay xadeenayeen haduu mucaahid u yahay haduu mustaaman yahay haduu dimi u yahay in la taabtaa shareecada islaamka ma ogola sidii nabigeenaba uu yiri sallallahu calayhi wasalama man adaa dimiyan faqad adaanii wuxuu yiri qofkii dimi ah qof oo muumina uu soo magangeliye ama mustaamana ama mucaahada ama canshuur laga qaado qofkii taabta nabigu wuxuu yiri aniga laftirkayga ayuu dhiba weeye nabiga qofkii dhibana ilaahay buu dhiba weeye marka qowlkooda iyo ficilkooda wuxuu leeyahay nabigu isma leh waxa lagu yaqaanaana oo nabigeena uu sheegay wuxuu yiri yamruquuna min ad-diini kama yamruqu sahmu min ar-ramiya diinta waxay uga baxaan buu yiri sidii xabadu qorag oo baxdo kala weeye sidaas aan nabigeena uu yiri waxa lagu aqoonsanayaa markuu nabigeena ahadiista oo Anas bin Malik uu warinayay qolana ay leedahay Abi Hurayra warinayay waxa lagu aqoonsadaa buu yiri nabigeena ka salixiyati waa nima waxa weeye garkoodu waaweyn yahay weeye garkoodu intaasu leegyahay mushmiral izari maraduna waxay u joogtaa meeshaas oo la yiraahdo jilibka oo kale ayay u joogtaa